السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن نوع شرف إن أن مانتا وتاريخ دتاي لحي لباتنك بيش سجالات 2015 أنو دنكسو دوينو حرونتا دلدة وررادة يسوتكي بنتلان ودنك فنلان إيوه عاصمتها ودنك فيلان هلسنكي شركوا إنو فرن يهي سونا دوادا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم ورحمة الله وبركاته. وحلينا محمد عبدي إسماعيل بيدابو وحانا هاي وكيل كبونت لان دوفر دي دلال كان سكندنافيا أنا بوكو هاد لي يمقع دولة دي بونت لان كل وادي سوء دوينينا سوء دوادا غارهان وحان محد غارو علنيا دادكا جالية دلد فيلاند جالية داسو جالية آد أن هادو أو أركي وحقبت كيرا وجالية دنو شرط جلسين انتنا دا أنوالك شوي ما نمانتا بركور وحان وضعانيقا سدح موضوع وكلا مد مهد علين أحمد كوات وانو قم هد علين أيو فكر كان قروح دو بدن مانتا عن ديه كرو وحويان European Union dad baa alifay laakiin Somali Union ragii bilaabay inay isuu yimaadaan barqoor badan ahaan kadibna Somali ahaan kadibna African ahaan inay horta mahad gaara wiilasha jaaliyada ee Finland ay leeyihiin qodobkan hadda ka hadlayno walaalyaal wuxuu yahay sababta in halkaas ugu nuseedaba ana isbarashada ka soo koow is araga iyo iska warheynta wulajadadu guud inuu ka leeyna waxay tahay inaynu qeexno ama inuu eegno muhiimad inay leedahay inaynu midnimo sameysano marka anagu dad midnimo sameysan karo ma nahay midoobi karnaa midnimo noocaynu sameysanaynaa sida baahi minoo asa inaynu midnimo sameysano mowqifkayga marka hooyo ahaan haween ahaan waxa weeye aniga waxaan biliib garaysanahay midnimada waxaan biliib garaysanahay iska kala dambeynta waxaan biliib garaysanahay daacadnimada intaas haddaad isku heshid waxaan ogsoonahay progress iyo success fiican in la gaarayo gabdho badan oo waxbartay waddankana siyaasadda iyo ka qayb galay oo wax qabanayo laakiin ma aha in dad kasta hoggaankii dowladda iyo ciidan iyo siyaasadii dibadda adduunka lala dilgareynay haweenku ma aysan laakiin siyaasadii gudaha way ka shaqeynayeen maxay ahaayeen dumarku waxay ahaayeen dhabarti dhaqaalaha maxaa la yiraahdaa badbaadada aqoonta wax walba waxay ku dadaalayeen dumarku oo marna aysan ka qayb qaadan si kastaba ahaatee darmaantaan jeclayayaalow yaa xorriyaddayaan damiir laawayaashiyo allow yaa jaaliga dugaan allow yaa daroogada sunta qaad ka dabar gooyaan doodaaga maqaniyo allow yaa danjire rabshaan waddaniga dabayshaaday allow yaa degmada keenaan allow yaa dohowdii hor iyo ducada u yaraa waxaa gabi ahaanba soo idlaaday shirkii saddexda maalmood u socday qurba joogta jaaliyadda Puntland ee waddamada qaaradda Yurub waxaana kulankaasi ka soo baxay urur ay ku midaysan yihiin oo hoggaaminaya dhammaanba qurba joogta qaaradda Yurub ee jaaliyadaha Puntland kulankaasi oo lagu doortay 7 xubnood oo hoggaaminaya midowga qurba joogta jaaliyadaha Puntland iyadoo guddoomiye loo doortay Maxamed Cabdulle Moosil oo isagu markaasi ka mid ahaa ergadii ka timid dalkaasi Ireland iyo labaatanka September ahna maalin isniin ah 2015 waxaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Helsinki ee dalka Finland shirweynihii koobaad ee qurba joogta Puntland ee Yurub gabagabadii shirka waxaa lagu dhisay dalad ay ku midaysan yihiin ururada Puntland ee Yurub daladaasi oo loogu magacdaray dalada qurba joogta Puntland ee Yurub oo marka magaceeda English ahaan la soo gaabiyo loo yaqaano Baydan waxaa lagu doortay halkaasi golaha guud iyo golaha fulinta ee daladu ay yeelanayso sidoo kale waxaa loo doortay guddoomiyaha golaha fulinta dalada Injineer Maxamed Cabdulle Faarax oo loo yaqaano Maxamed Muuse oo ka socday ururka udug ee Ireland
daladu waxay ugu baaqaysaa qurbajoogta kale ee Soomaaliyeed iyaguna inay ku midoobaan sida ay u midoobeen qurbajoogta reer Puntland ee Yurub si loo helo midnimo Soomaaliyeed. Hadaba filan maxaa xigay filan sadoqtiinba waxaa lagu soo heshiyay in la dhisto dalad la dhaho Biden masuuliyadina anagaana loo soo dhiibay hadaba waxaan u baahanahay inaan u tarjumno wixii lagu soo heshiyay wax la taaban karo oo waaqaca oo jira waxaan bilownay inaanu dalad baan u register gareynay bank account baan u sameynay website-ki mareegteedii baan u dhisnay oo biden.eu waxaanu sameynay page-ki kale ee social media-ha waxaanu dhameystirnay constitution-keedii iyo dastuurkii intaana waxa garab socday xulasho aanu xulanayno xubnihii naga dhimanaa ee gudiga saadka war haysaanba gudiga Biden qaarna waxa lagu doortaa shirweynaha qaarna gudiga ayaa xaq u leh inay dib ugu soo darsadaan arintaa shaqada guriga amarka noo soo dhamaatay meesha ugu horeysay ee aan tagay waxa ahayd dalka Ingiriiska ee halkaas oo ka dhacay ama ka dhacayay waan qalkii dalada Biden بسم الله الرحمن الرحيم عاوة ماشام مقالة برمجهام كنت يوحا كده يوحا قروح بضن ونقوم هذا علنا يا دادكي سواقة سمي حفلة دان آتكو قروح بضن كوميونيتي آتكو بالله رناح رقي دمور بالها أقوي هنا دلها يكسو قيب قلي أنا قوحي نوتا يفرحاد آذوين إن متقالنا حفلة دوه الرئيسي لحور أن نقصو بيران ووحا هنتي توقعات كيجي وحا نفليني كواس الرئية dadku runti waxay muujiyeen inay ay doonayaan inay horta wax u fahmaan waxay tahay su'aalo ma taqaana ay qabeen intii tabartiya waan soo dirinaan uga jawaabno iyaguna waxa umalaynaya lixda urur ku soo biirtay isaga ma soo biiray kulli waxa umalaynaya in Ilaahay uu waafajiyay inaannu su'aalaha ay qabeen aanu si sax ah uga jawaabnay waxaan anaguna waan soo dhaweynayna farxad baan noo tahay waana shaqadii ugu horeysay oo aanu hadda isku daynay inaanu ururada reach out ku sameyno asagina guulba noogu dhamaaday mahadaas Ilaahay baa iskale waxa xaflad aad u qiimo badan ayna ka soo qayb galeen masuuliyiin tiro badan oo ka socota jaaliyadaha degan UK iyo nawaaxigeeda waxaana lagu soo gabagabeeyay farxad iyo iyadoo lagu heshiiyay in la midoobo wax la wada qabsado ay noqoto jaaliyada reer Puntland ee Yurub mid midaysan hal cod leh hal ujeedo leh hal qorshana leh waxaan rajaynaynaa in midaan oo kale mid la mid ah sidoo kale safaradii aanu sii wada waxaan tagay dalka Talyaaniga halkaas oo aanu ka qayb galay dhameystirkii jaaliyada Puntland ee dalka Talyaaniga waxaan tagay dalka Austria halkaas oo dalada Biden lagu casumay shir ka dhacay xarunta UN ta headquarters-ka UN ta halkaas shirkaas Biden waxaan la tagnay soo jeedin ama proposal aan ugu bixinay brain gain kaasoo runtii ka mid noqday lix soo jeedin afar iyo labaatan soo jeedin lixdii laga doortay runtii abaalmarinta laga siiyey ugu fiicnaa ka mid noqday halkaas kadib dhinaca Puntland hadaan u leexdo xoogaa waxa dhacday ayaamahaas anagoo bil iyo bar jirna duufaanti ku dhufan jirtay gobollada bariga Puntland khaasatan gobolka Gardafu waxay u noqotay arintii ugu horeysay oo aanu ku khasbanaan inaanu istaagno arintaasna runtii sharaf loo aanu aad ugu faraxsanahay ee Biden uga soo baxday iyadoo noqotay cidii ugu horeysay waxtar dhaqaale la gaarta gudigii halkaas arintaa waxay naga soo gaartay dibadda ama dalalka dibadda ah jaaliyad Puntland ah oo jaaliyadaas waxay joogtaa dalalka dibadda Puntland beedan baa la yiraahdaa waajise lay sheegay waa jaaliyad cusub urur cusub weeye oo dalal kala duwan jooga oo ka soo jeeda Puntland gobolkan ka soo jeeda ururkaas waxaan mahadcelineyna wuxuu noo soo gudbiyay lacag dhan $4,615 oo dalada bayaan taageerada u horeysay aanu u geysanay waxay ahayd runtii caawin aanu ka caawinay dhismaha mareegtooda iyo runtii qabsoomidda shirweynahoodii koowaad ee dhalinyarada ee Groove ka dhacay muddadaas kadib waxaa gudaha tagay Janus waxaan u helnay inay gudaha tagaan xubno ka mid ah dalada Biden markii ugu horeysay oo ka mid yahay Cabdiqani Ducaale oo gudiga sare ee golaha ka mid ah Zahra Xubeero oo ah wakiilka gudaha Puntland
كواس سورتجلي رنتي دافركي ولا شقينات رسمي هاي دحمر الله وضد اللضاد أو جوب شو كأها مذحون كحجان كدولة بوتلان مدن عمي يوزير كشقضي شقالها أقسم يالف فربضان يوضح كلا فربضان وحن آد يآد يآد وفر أحسن هاي إن أنا نقلني institution كام organization كي وجوه رئي أفضية محلي ده هذا لأن يراد بيان إرهر بنتلان قان أفضية وحن رجينا إن بدن إن نقول ديتو حدي وإلى هاي ده وحاكروا آد يآد فرحدنا وقاه إن أنا ما أنت هلكن أفضلنا ده فرقة وده شقين تا حبين ماذا يسكربسيك بدن يبيان وده شقين تا أما أرر كان سمين تيسة وهنتي نقوان دوان تا ميد وحتر أوله قربة شوك تا دالين يرادا دل كدبت دي سترتا إيا دل شوك تا دالين يرادا دل كدبت دي سترتا لبدبا سوكال وحانو xirir fiican la sameeyay jaariyada oo jaariyada Puntland ee biidan la dhaho joogta ee Puntland European Diaspora Association Network oo ka hirgasha xirir Yurub oran halkaas waxaanu waxa xirirkan u sameeynaa waxa ahayd in ballanyaradu ogaato ee dalka dibadiisa wax yaala ee oo waxa weeye taariikhda ay aadiyan ay maxay tahay xuquuqta rasmiga ah meesha taala ay helaan waxa xirir la sameeynaa ee dala een ururka qurbo joogta een reer Puntland ee Finland runtii midow aanu ka wada shaqeynayna arrimaha ee dhalinyarada iyo horumarkooda meel fiican bay noo gaadhay een kulankii aanu ku midowayna wuxuu ka dhacay Garoowe een waxa kulanka goob joog ka ahaa madaxweyne ku xigeenka oo naga soo qayb galay wada shaqeynta kadib Cabdiqani uu soo laabtay laakiin Zahra way sii joogtay gudaha iyadoo qayb weyn ka qaadatay doodii faraha badnaa ee masiirka Soomaaliya looga hadlayay ee arintii kootada dumarka ee iyo xeelada faro waxyaalaha kala fara badan ee waxaan ka xusi karaa waxa jiray dhaqaale loo aruurinayay dumarka xanuunsan gudaha Puntland oo dhan xanuunkan loo yaqaan fastalaha oo ay marooda koobaad ee Puntland ee Hodan Ciise doktora Hodan Ciise ay hoggaanka u haysay Zahra ugu mataleysay qayb aan ka qaadanay waxaan qayb ka qaadanay runtii free time-kii xafiiska qurbo joogta ee magaalada Garoowe oo ah xafiiska ugu weyn ee joogta culayska ay ku lahayd in la qalabeeyo xafiiskan gobolka culayska uu ku hayay nasiib wanaag baydam ayaa muxuu ahaay qalabaysay taas oo ah talaabo aad iyo aad u wanaagsan anagu hadaan nahay qurbo joogta ee North America inna la ka dheereeyay een ujeedka een baydana ma aha oo kaliya een xafiiskan kaliya ma aha cid alaale iyo cidii ka shaqeynaysa danaha Puntland iyo danaha een maxaa la yiraahdaa Soomaaliyeedba in ay wax la qabato waliba gaar ahaan Puntland dalada ururada qurbo joogta Puntland baydan een waxa loo soo gaabiyaa Puntland European Diaspora Association Network een runtii ururadaas markii la aasaasay een waan xusuustaa een waxa ay hal sano iyo bar ka hor aan lagu aasaasay Finland waxaan ismeeyahay cid kasta wax qabadkeeda lagu xusuusan doona qof kasta waxa uu qabtay iyo urur kasta waxa uu yahay baa lagu qiimeyn doona maanta inaynu halkan u fadhino een mirihii ka dhashay dadaalkaas ay sameeyeen dhalinyarada ay isu tagay oo banaanka ilaa maanta halkaan u fadhina waxa lagu farxa weeye waxaan idinka idinka rajaynaynaa insha Allah in inta aad qabateen in ka badan oo fara badan aad qabataan insha Allah ama dhalinyara xagga ha noqoto xagga abaarad ka soo qayb qaateen xagga dhinac walba horumarinta dhinac walba inaad ka qayb qaataan ururkan ururka baydan marka la yiraahdo anaga dagaalku maalintii uu qabsaday maalintii labaad bay ahayd baan filayaa lacagtii ugu horeysay qoladii soo dirtay bay ahayd maalintii labaad bay soo direen lacag waliba badan maalintii labaad bay soo direen isla maalintii labaad waa la isticmaalayay lacagta kadibna waa wadeen ama mid dagaal ha noqoto ama mid abaareed ha noqoto ama mid dhaawacyada loo soo diray oo dhaawac qof kasta mid agoomihii loo soo diray intaba waa runtii waa soo direen waxaanu xafiis kale saddex bilood kadib aanu ka furanay Baydan leedahay magaalada
caasimada ganacsiga ee Puntland magaalada Boosaaso waxaanu qayb ka qaadanay maxaan ku yiraahdaa dhaqaale lagu taageeray ciidamada Puntland markii nabadid ku soo weeraray dalka waxaanu ka qayb qaadanay abaarihii oo aanu dhaqaalana gaarsiinay gudigii gurmadka mar kalena si toos ah wakiilkayga gudaha Puntland Zaharo iyo xubno kale oo qurbijoog kamid ah ay ayagu ba ay indhahooda ku tageen meelihii runtii dhibaatadu ka jirtay raashin qaybinna ka sameeyay dhinaca tababarada masalan hadii aan wax yar milicsado waxaanu tababaro ugu dirnay heerar kala duwana xubno badan oo kamid ah hoggaanka dalada iyo ururada jaaliyada xubnaha naga ah intaba wadamo badan iyo tababaro heerar kala duwana ayaanu u dirnay wadamadaas aan u dirnay oo tababarada ku soo qaateen runtii waxaan ka xusi karaa sida Sweden ba kamida Lithuania ba kamida Austria kamida Germany ba kamida Portugal ba kamida waxa kamida wadamo Afrika sida Uganda iyo Cape Verde waxa ugu dambeeyay hadda Malmaniya oo wi ka hor ama 12 ka hor ay xubno ka soo laabteen dalka Qubrus oo ay tababaro ay ku soo qaadanayeen iyo meelo kale tababaradaasu waxay inta badan ay ku saabsanaayeen horumarinta mataqaana kartida iyo awooda hoggaamineed ee lagu maamulayaba ururada iyo jaaliyadaha iyo daladaha laftigeeda kuwa kale badan waxay kamid waxay xuseeyeen arrimo gooni ah sida horumarinta dhalinyarada ka hortaga mataqaana immigrationka iyo mataqaana dadka qaxootiga ah kuwa kale waxay ku saabsanaayeen sidii loo horumarin lahaa shaqo abuur loogu sameyn lahaa dadka qaxootiga ah ee qaaradan Yurub ku nool iyo xayala kale oo fara badan oo kala duwan intaas oo dhan waxaan u maleynayaa in la isla qirayo dalada Biden horteed ma aysan jirin fursadaha noocaasuna dadkeenu ma aysan heli jirin dhalinyaradeenu iyo mataqaana mas-uuliyiinta jaaliyadaha iyo ururada hoggaaminaya waxa soo kordhisay fursadaas waxa weeye jirtaanka dalada Biden iyadoo labadeed sano ugu horeysay haddana kuwa kale oo fara badan na aan filayna insha Allah teeramkan soo socda iyo guulo intaan ka waaweyn in la gaari doono allo ya darogada sunta qad ka dabar goya doodaga maqaniyo allo ya danjire rafsha wadaniga dabaysada ya allo ya degmada kena allo ya dohodi hor iyo ducada u yaraa